madaxweynaha Kenya oo isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada ayaa waxa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka Kenyaanka. Roobab xoogan oo sababay dhimasho iyo burbur ayaa xalay saacado badan ka dib magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolada dhexe. Waxaan wanaagsan dhammaan baakhyartana daawatay kuna soo dhowaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakiriye Xuseen Cali. Aan ku bilaabay madaxweynaha Kenya oo isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada iyo shacabka Kenyaanka oo fikirkooda ka dhiibtay. Sakiriye Cabdullaahi Taaxo ayaa warbixintani magaalada Nairobi naga soo diray. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada. Isbeddelkan ayaa waxay saameysay ilaa iyo 8 xubnood oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha ayaa dabcan ballaariyay shaqooyinka xafiiska madaxa wasiirada, waxaana halkaasi la hoos keenay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbi joogta, waxaana hoggaamin doona Musalia Mudavadi. Wasiirka ganacsiga Moses Kuria ayaa dabcan loo wareejiyay wasaaradda waxqabadka iyo maaraynta bixinta adeegyada, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Dr. Alfred Mutua loo wareejiyay wasaaradda dalxiiska iyo duurjoogta. Madaxweynaha ayaa soo dhisay wasaarad cusub oo ka kooban arrimaha jinsiyadda, dhaqanka, farshaxanka iyo hidaha, waxaana wasiir loogu dhigay Aasha Jumwa. Wasiirkii hayay Moses Kuria wasiirka ganacsiga waxaa loo magacaabay Rebecca Miano, waxaana bedeshay wasiiradda dalxiiska Benina Malonza oo hadda hoggaaminaysa wasaaradda arrimaha bariga Afrika. Isbeddelku sameeyay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah inuu safiir iyo wakiil uu magacaabay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa safiirka Kenya u fadhin doona waddanka Soomaaliya u magacaabay Hon Kirin Kubai. Waxa uu sidoo kale wakiilka Kenya u joogi doona Somaliland u magacaabay Mr. Cabdiweli Maxamed Xuseen. Weli dowladda Soomaaliya uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlin talaabada uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ku magacaabay wakiil ku matali doona dowladdiisa waddanka Soomaaliland ee Hargeysa. hase yeeshee qaar ka mid ah shacabka Kenyaanka ku nool xaafadda South B ee caasimadda Nairobi ee dalka Kenya ayaan ra'yigooda ka weydiinay isku shaadheynta madaxweynaha dalka Kenya uu ku sameeyay golihiisa wasiirada. Ra'yigoodan waxaa ka mid ah sida tan: kwa majina kwanza naitwa Leonard. Mimi nimeshukuru Rais Ruto kwa kazi ile amefanya leo. Wengine wanaweza ona Ruto ni mjinga, lakini kwangu politically naona Ruto ni mjanja sana, na hii kwa maoni yangu imeletwa na bipartisan talks. Juu Ruto anajua vizuri Mudavadi yako kwa ofisi illegally, na hiyo ofisi ya Mudavadi haiko kwa katiba, so lazima Mudavadi angetafutiwa mahali, ndio maana unaona amefixiwa kwa foreign affairs. So pande yangu Moses Kuria kwenda home, mi kidogo nakataa, lazima tu Moses Kuria angebaki kama waziri, juu hii mambo yote Ruto anafanya ni siasa. Felix Ogoe, mi kuonelea hii mambo ya ku reshuffle ma cabinet, nimeona Ruto amefanya vizuri sana. Mudavadi hakuwa na post hapo. Mimi nimeona sahi amepelekwa kwa foreign affairs. Ndio sahi ako na kazi. Mimi naona hapo Mudavadi atafanya kazi mzuri sana. Isbeddelku sameeyay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku soo aaday isbilooyin kadib markuu madaxweynaha canaantay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, wuxuuna ku tilmaamay in qaarkood aysan waxba aysan ka ogeyn wasaaradaha ay hoggaaminayaan. Roobab xoogan oo sababay dhimasho iyo burbur ayaa xalay tola saacado badan ka dib magaalada Baydhabo. Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka nool magaalada Baydhabo, sidiisan aragay tan waliba bilaabaday xilligii deerta, walibana jiray dabcan fariimo la wadaaga arrimoogun oo inay ku dhalado koran daadad iyo micnaha dhibaatooyin fara badan. Marka wali faday dadka iniyo dhiga unku hirina, hindho unku hirina, fariimaha wacyigelineed ee dowladda dhanija ku kooyow sida sax iyo aan qaadadan ku dheeradan goobo boholo ee ku dheeradan goobo buundooyinka ee ku dheeradan goob kasta oo biyo wadeen ah oo ay ku mid ahto buundada qunato korsirno isiin ba araga haytan dadka inta badan way badhiyaaseen meelaha biyo ini la hakwado xoom la naska kooy, taas oo marka dambanayo ku dhalada koran dhibaatooyin oo ay ku mid ahto dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Marka wali codsada lahaynay in dadka si eedeenaan lanka nagnaga fariimogaasna iyo qaadadan waan anka ka soogna fariimaha la sheegawna may leera oo wacyigelineed ee dhiniga madaxda iyo weliba hay-ado shal dubu ku qoyasana iyo si sax ee oo feejignaanay oo qaadadan inaan aragna may leerahay wal dhadheel eh, inaan aragna may leerahay wal lusku ari, laakiin siisin aragahaytan hindhooyinka siin maalan ee xaafado shal dubu ee magaaladiiyo shal hirin
goobo badan oo jid oo la ismaraaya shilheerin taasna may la raay wala sababi aragaytan daadadkan iyo biyoogum tirada badan marka wali si naxariis leh marka aan ku codsaday dadka in fariimo is deersiyan dadkana may la raay les caawi les gargaara dawladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 100 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku diireen halka tirinta ka badan ay kaga dhaawaceen dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolada dhexe wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa faahfaahinaya ciidamada xogga dalka daraawishta galmudug ee ku sugan Koonfurta Mudug ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeello iyo godad ay ku dhumaaleysanayeen qawaarishta halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyay cadawga in ka badan 100 meedadkooda ayaa qawaarishta ka qaadeen goobta dagaalka iyagoo ku daad gureeyay ilaa 3 gaari waxa ayna markii dambe bilaabeen inay ka cararaan meedad intaas ka badan oo weli goobta daadsan ciidanka qaranka ee ciidanka isbahaysiga deegaanka ee difaaca shacabka ayaa ku guuleystay inay si fudud cagta u mariyaan fariisimihii ay ku sugnaayeen qawaarishta oo ahaa dhul hawda ay qorsheysteen inay muddo dheer ku sii noolaadaan hub iyo sanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in haatan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo iskaashanaya ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifeynayo qawaarishka firxadka ay ku baxsaday hawdka deegaanka Shabeello dhinac kale ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha dhexe ee dowlad goboleedka Hir Shabeelle halkaas oo in ka badan 10 maalmood ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan qawaarishta waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inta badan qawaarishta halkaas lagu go'doomiyey la laayay sidoo kalena ciidanka qaran ku guuleystay in muddadii qawaarishta ay go'doonsaneyd aysan helin wax saad ah ama gurmada iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan ama meesha ay ka baxsadaan goobo badana laga qabsaday dadka Soomaaliyeed waxay indhahooda ku arki karaan jabka iyo xasuuqa qawaarishtu ku gaaray howlgalladan markay ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka gudaha u galaan dhulkan hawdka ah oo hadda ay dhinac kasta ka joogaan labada bilood ee lasoo dhaafay jabka qawaarishta waxa uu ahaa mid iska soo dabadhacayay marka loo eego dagaaladii xoogga lahaa ee ka socday galmudug iyo Hirshabeelle halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka deegaanka iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalka lagu ciribtirayo qawaarishta oo labadii bil ugu dambeysay qorsheysan oo hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisadii ay ku dhuumaaleysan jirtay deegaanadaas dagaalo toos ay howlgallo gaar oo qawaarishta jab xoogle lagu gaarsiiyey ayay dowladdu samaysay labadii bil ee lasoo dhaafay ilaa iyo 19 horjooge ayaana lagu khaarijiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug taas oo guul weyn u ah dagaalka ay dowladda ku jirto calaamadna u noqonaysa in maalmaha u harsan qawaarishta aad u kooban yihiin horjoogayaashaasi 12 ka mid ah waxaa lagu dilay howlgallada Hirshabeelle ka socda halka 7 ka mid ah lagu dilay Galmudug sidoo kale waxaa dhaawac culus la gaarsiiyey horjooge Khalif Gambe oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyay jabhadaha qawaarishta ee Galmudug 3 horjooge muhiim u ahaa qawaarishta ayaa inta howlgalladu socdeen isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo geesiyaasha deegaanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka warhaysa in 7 horjooge oo 5 ka mid ah ku dhumaaleysanayaan Hirshabeelle halka 2 kalena ku jiraan hawdka Galmudug ciidamada qalabka sidana ay ku daba joogaan beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii qawaarishta waxaa sii dheer 100 maleeshiyaad ah oo laga dilay qawaarishta kuwaas oo lagu khaarijiyey dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay galmudug Hirshabeelle halka dhaawacna sida saraakiisha ciidamadu ay xaqiijinayaan ay kor u dhaafayso ilaa iyo 500 howlgalkii ugu dambeeyay oo isku kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo sidoo kale lagu dilay horjoogii qawaarishta u qaabilsanaa dabagalka ee gobolka Shabeellaha Hoose 2 maleeshiyo la socotay xubin kale oo ay u adeegsan jireen soo ururinta lacagaha baadda ah ayaa iyana ah in mid aan maanta doonin in la wadaagno shacabka gudoomiye ku-xigeenka degmada Cayuun ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka warbixiyey waxqabadkii sanadkii tagay iyo qorshayaasha sanadkan u yaala qorshaha noo yaala 2016 si guud haddaan ku bilaabo xaaladda degmadu waa nabadgelyo oo si guud degmadu nabadeedu waa nabadgelyo wax dhibaato ka jira ma jiro annagu maadaama ku naalo meel xalooshiyaho maxaa ku dhahay xaggan ay naga xigaan degmooyin xaggana iimey xaggana xamar xaggana dhuxun qorshayaasha noo yaalay oo in eega xoogga rubacan saarayna 4 qodob ahaayeen 1 nabadgelyada waa ka mid ahayd 2 dalag iyo daryeel 3 dakhliga 4 iyo deyn soo celinta marka qodobadaan in yar dulmarayaa
حقا قرشها دليا دريال سند كان وحا نصارا صدح كونيو وقل هكتروي قرشان النسوسيي سند كيهارو كبدنا سند كيهارو حاكوي طبان كون وقل يصدن هكتر بوها مارك سند كون كيريه ماركا صدح كونيو بقل هكتر بيه نصارنا صدح كونيو بقل كهكتر ريه انان يول كنجي ان غيرنون دافنو ايا نو قرشي سند ولي رادو مادام يوغ لوغو جيرو دي خيلغي دايرتا او حدا مخان كداي دايرتا اي بلاو تاي ان وحا نو قرشي سن لبا قيبود سيدي سندكي هور كلام كلا قرشينو كلي سي كدوينا انتا اون قرشينو انان لبا قيبود قرشينو قيبنا ويبيغا قيبنا ان كدغنو دولك روبك بير خريداتك لو يقانو لوغو بيرو ان كلي بير خريداتك سندكي هور كلي 10 ران بان كبراناي oo dadku ma daama maanta inay raashinaysan sanadkii hore raashinkii ay beerteen bay ilaa hadda cunaan qayb ka mid ah marka eeg waxa noo qorsheysan in wacyigelintii intaan sii bilowno sidii dhulka ay u sii falan lahaayeen dadku ay aslaaxdu sii qartaysan lahaayeen roob markuu yimaado ay waxayaan yaa noo qorsheysan weebigana waan motoradii ugu dambeeyay waan dhaadhicino waa kan shalay soo maray oo hal beero hanba tagnay beero kale waxa jira xagga wabiga ku yaalo iyaguna si fiican loo beero lagu dhaadhiciyay marka inta kale waxaan rabnaa in waxaan ku dhahay laba qaybood qaybta beer xareedadka iyo qaybta wabiga inaan saw kala qaybno kaan waan ku guuleysanayna waan qabay insha Allah hadii la yiraado qodobka saddexaad ee igu xigu waxa weeye waa qorshaha dakhliga dakhliga sanadkan waxaan saaran 20 milyan 770 iyo كنتن يتضبط كون سيدات بقول لحدن يتضبط دبي سعشان يلبوي ديفرنسي وين بعود حياة سنة كان هي سنة كور الدخل بدن بس سنة كان سعرن مركا دخل جا إيه محام قرشين لي ما دام الدخل ولبا إلودي هاي ولبا إلودي هو وين دخل جا بيسيل هي دخل جا عيرين كا دخل جا بيسيل سوى واحد كوي لو أدق حساب ما يسوى لكن وحن حوج سعرن إيه الدخل جا عيرين كا سيدا حاله دولكي إيو ودوينك meelan kale leen maadaama dakhli badan saaran yahay maamulka jaamacadda new generation faraceeda magaalada gabadhii ayaa waxay xaflad soo dhaweeyay oo sameeyeen ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee magaalada arabsiyo waan salaamayaa dhamaan marti sharafka ardayda maamulka ka soo qayb galay waxa weeyeen xaflada waxaan u sheegayaa ardayda in registerkii hore aanu shaacinay uu furan yahay haatan uu socdo insha Allah waxa weeyaan weekend inta ka hadhayna uu socon doono barashaduna way ka dambe insha Allah blaami doonto waxaan ku bogaadinaynaa dhamaan ardayda iyo mar sharaftaba inay ka soo qayb galaan jaamacadda oo ay imaadaan waxa weeyaan qaybtooda ka qaataan ardaydana oo ku soo dhaweeyna kulliyad kasta way furan tahay waxa weeyaan waa diyaar bay diin tahay ku soo dhawaataan jaamacadda new generation ee kulliyad shariicada wal qaanun ee jaamacadda new generation waxay ku soo dhaweeyneysa ardayda shaqnaahida ka soo baxday ardayda kale dugsiyadaba ina idin hayso kulliyadaasi oo ah kulliyad qiimo badan kulliyad ka anfacaysa ardayga sharci ahaan kulliyad ka anfacaysa diin ahaan kulliyad ka anfacaysa shuruucdi wadanka iyo wadanka xaaladiisa in wax badan ka ogaado degmada arabsiyo waxa la yeeshaanis bay noo tahay inaynu ka faa'iideysano waxbarashada maanta guriyo horteedii laynoogu keenay ardaygii secondary isagoon gurigoogii ka bixin maanta secondary ka baxay in haddana jaamacadii ay noogu darto jaamacadda new generation inay ardaygii ka hor qaado bas ugu keentay halkaa uu joogo ay jaamacaddi ku geysay haddana ku soo raawixiso isagoon hayaan kareen uu gelin waayo maanta jaaris baad haysataan cid walba ka jaanis wanaagsan tihiin ardaydii hore ka bixi jirtay secondary-ga arabsiyood tee midba meel buu ka dhacay ku aan hargeysa cid family uu joogtaa jirin ku xaafad dulsaar ku ah midba de nasiibkii buu qaadi laakiin maanta tan tii way ka duwan tahay waxa la yiri arday oo balkaalay hooyo waxbarasho wuxuu nooga yimid jira hargeysa 12 duhurnimo ayuu soo baxay wax lacag ah uu noogu shaqeynayay may jirin wuxuu culayskaasu saaray jeebkiisa ayuu lacagta ka bixinay muhiimad waxay ahayd idinkaan leedan la hadlo xog laydin siiyo xogtiina waxay idin dhameeyay kala gudoomiyaha iyo raggii hore ee hadlay waxaan aanu aaminsanahay scholarship-yada faraha badan ee la bixiyaba markii new generation timiday bay noogu horeysay laynamana siiyeen haddii new generation la arag tartanka ay ina geliyeen ay wax ino tareen aad baan ugu hambalyeynayaa
إن شاء الله تعب كيننا أنا أقول أنا الله هو عرضه ده ديك تاني جيليشن. You know وين الأرضية وحباردان أنا قتلا ده نسيني يا مدة سويان. مدة لبعد هذا دوني سو قابين أتكم وغطوا كل واحد سو ده كرانسان. يدين تلمامي مايو. هذا اللي توبي تتعذر وما تفهم. أنا بقى ما حي نجس شهادي وطاع. ما هذا وين بتجي؟ اللي توبي وسارة تعليق سارة توبي وحلا يوكر بس تسقيرين. أنا بقول لك. wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku soo gabagabeysay kulan lagu doodayay kormeerka iyo qiimeynta warbixinada heerka mashruucyada dalka shirku wuxuu socday muddo 3 maalmood laba maalmood oo hore waxaan ku qiimeynaynay ama ku soo bandhigaynay heerka qiimeynta dalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa report tibaaxaya ama muujinaya een heerka meesha uu maanta marayo ama meesha aan marayno ee arrimaha qoseeya ee qiimeynta iyo ee kormeerka ee shirka loo maalmood buu socday waxa ka soo qayb galay dhamaan ee hay'adaha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya kala duwan waxa sidoo kale ka soo qayb galay ee wasaaradaha qorsheynta ee dawladda xubnaha ka dawladda federaalka ee Soomaaliya aad technical group ka aad ku dhiseeydaan ee hawsha مهم كايو وقبل دونا قرن كان وقبل دونا وزارة هير فدرال وزارة هير مامور قبل انتبا ما نو البوح عن كهذا مشاريع دل كان كصعدة عن وجين ماشي قبل لاودن ماشي كل ما ذن يهاد هذا ماشي مريان إن لأنكو جدجن تكنيكال كهاي كشقين دونا qiimeynta iyo ogaanshaha hawlaha mashruucyada dalka socdaahay waa wax aad muhiim u ah waana mid aan aad u soo dhaweeyno ogaan mahadcelinayo een waaxda qiimeynta kormeelka oo tahay xiyartidan jecelahay intaasi ay ku soo fiiriyo saacadda warka habeenimo warkan dhigiisay intan hawada dib ugu kulmi doona waxa idinka tagina maanaala